munaasabadan oo lagu shaacinayay dhismaha masjidka Jaamic-ul-Huda oo ah masjidka Sheekh Cabdiraxmaan Cali ayaa lagu qabtay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. waxaana munaasabadan ka qayb galay culimada diinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya oo uu horkacayay ashiiqulbaladka Warshiiq Ashiiq Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Cali iyo jameecooyinka culimada diinka Ahlusunna Waljameeca. masjidkan ayaa waxa uu dhisan yahay in ka badan 40 sano, waxna culimada diinka ka qayb galay xafladda dhismaha masjidka ay ka codsadeen dadka muxsiniinta oo xoolaha Ilaah siiyey inay ka qayb qaataan masjidka Sheekh Cabdiraxmaan Cali dhismihiisa. waa kuwan qaar ka mid a culimada diinka Ahlusunna Waljameeca oo ugu baaqay dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Sheekh Cabdiraxmaan Cali. waxaa la iskugu yimid masaajidkan beytka ilaahay ah, sida oo dayactirkiisii, waasicintiisii, qurxintiisii oo insha allahu tacaala sida wada jirka ah oo la iskaaga wada qaadan lahaa. maxaa yeelay beytka ilaahay qof walboo muslim ah oo mu'min ah waxaa la rabaa inta uu ka geysan karo oo karaankiisa ah inuu ka geysto. Masaajidka horta waxa camiro waxa waaye kuwa ilaahay iyo qiyaamaha rumaysan. marka kuwaas Allah naga dhigo masaajidkan awow Sheekh Cabdi, masaajidada xamar lagu dhisay dhan asaa ka aqbalay maxaa. marka ugu horeyso masaajidkii intaasoo sano cilmi lagu baranay waay, magaaladii cilmigana waa ku yaalaa, magaaladii cibaadadana waa ku yaalaa, magaaladii Awsha Cabdina waa ku yaalaa, magaaladii Awsha Abikir Mudane waa ku yaalaa. marka waxa magaalada xamar laga dhisay isagaa uga xaq badan. ilaahay intaasna waafajiyey oo na makaniya isagaa ku mahadleh. anigoo ku hadlaya magaca jamacada reer Sheekh Maxamed Faqih Yuusuf, waxaan soo dhoweynaynaa dhismahaas. waxaana leenahay waxay ahayd mid mar hore loo baahnaa in la galo, laakiin alxamdulilah maanta ee noqotay waqtigeeda. wixii wacdi lahay culumo iyo dad badan khyaar kale jirto iga ana qaybta qaadan doonaan. qofkii oo ilaahay guri u dhisa oo masjid u dhisa, haba ahaato dibadda intay maarta ku barbaaratay, wuxuu leeyahay janno ayaa ilaahay siinaya oo guri loogu dhisaya. marka in waxaan loogu leeyahay bira waxaa waaye kaalaya jannaha ladiin dhiso guryo jannaha lainku dhisaa kaale aana laleeyahay. marka taasina wax oo sidii lagu yaqiin ahlu kheyrka waayey. sida hore loo sheegay Warshiiq waa daaru hijra, wuxuu ku sharafowday hijradii sayidina sheekhina Sheekh Bikir Mixlaar oo uu soo hijrooday oo macnaha sida Madiinatu Munawwara bay ugu sharafowday nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisa u hijrooday iyo joogitaankiisii iyo nabiga oo degay calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay ku oofsaday. marka insha allahu masaayika aan isugu darno inaan nuwaablo tabartiisa wixii oo maarata tabartiisa ah inuu dadaalo ducada iyo gaarsiin dadka aan gaarsiin insha allahu. dib u dhiskaas masjidka lagu samaynayo waxaa ku jirta fursad dadka muxsiniinta ay ka qaybgeli karaan oo ah inay wax kula baxaan, wax weyn oo khayr ay kula baxaan. qof la arka waxay samaysatana dib ayaday ugu noqonaysaa, ayadayna anfacaysaa, shayga aan la bacdid adoo ku anfacaa. gabagabadii ayaa waxaa madasha hadal ka jeediyey Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Cali. ilaahay anugu anfaco. masjidka haddaa idinkaga waramo 41 ilaa 41 waxaana ugu kaalmeeyey maalinkeena maalin nuur Maxamed Siyaad, oo isagana ay garabka uga rogo uu kaalmeyhayo Xaaji Maxamuud Sibriye Xuseen. marka khayr Allah ugu jaziyo, waa ku dadaaleen. waxaan u baahnaa waasicis, in la waasicso masaajidka. markaati aan iskala wada nahay waxay bannaanka jiray iyo waxay gudaha jooga intay beriga naga fiirsanayso internetka iyo kulli dhammaankooda waa la isla wada og yahay sanadkan khalqiga iyo miday malaa xasra walaa cadada. waxay noqotay sidii
xajkii oo kale carafaad oo kaloo nooda qabiga yimid marka idinkana khayr badan allah idin siiyo hawlihiinii iyo arrimihiini rabaadku soo tagteen waxa uu soo tagteen waxa uu ahay berig alxamdulilah sheekhayna masaayinkiisii inaad ka qayb qaadateen marka hadda cabdi ilaahay yidhaah sidaasaan berig alxamdulilah nusugu wada nimiday halkan waa masaajidka shiikhii weynaa ee caalimka ahay sheekh cabdiraxmaan cali waxaana maanta culimmada soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen in dib u dhis lagu samayn doono maxamed cali weheliye universal tv degmada warshiq shabeellaha dhexe